maxamed cow cabdi wakiilka gaarka xisbi xaakim ka talada ayaa kulmiye u qaabisan komishanka doorashooyinka oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay gudaha hargeysa ayaa si adag ugu eedeeyey mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka wadani in xilligan ay sameeyeen sharci jabin kasoo horjeeda xeerar kala duwan oo ay la seexdeen komishanka iyo sidoo kale asxaabta siyaasadda isaguna si adag fariin ugu diray xubnaha komishanka doorashooyinka in tallaabo cad ay ka qaadaan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka wadani ognahay sebtembar sodonkeedii 2017 xisbiyada siyaasadda ee qaranka iyo komishanka doorashooyinka qaranku waxay kala seexdeen xeerka habdhaqanka siyaasadda iyo doorashooyinka madaxtooyada jumhuuriyadda Soomaaliland xisbiga kulmiye isagoo ixtiraamaya go'aanka iyo xeerka la kala seexday waxa uu baajiyey dhammaan safaradii ugu bixi lahaa gobollada bari nasiib darro xisbiga wadani waxa uu isla maalintii saxeexa xeerka gobollada bari isla maalintii xeerka abdhaqanka doorashooyinka madaxtooyada safar ka bilaabay safar olole ugu baxay magaalada Balagubadle iyo gobolka Hawd sidoo kale xisbiga wadani wuxuu ku kacay in gaadiid xisbiga kulmiye xisbiga kulmiye lagu dhejiyo calaamadaha u gaarka xisbiga kulmiye halka baabuur xisbiga wadani muu tagin Hawdna umu bixin dabadeedna calaamadihii kulmiye inta la qaaday ee gaarka u ahaa ayaasi waa ugu qaldan dadku la yidhaahda kulmiyaasina meeshaa maraya lagu dhejiyo calaamadihii kulmiye baabuur aan iyo xisbiga oon cidna kaga matalayn taasina waa dembi laga galay kulmiye in amnigii xafiisyada waxlaba in amnigii xafiisyada kulmiye ee magaalada Balagubadle khatar la geliyey saddex in calaamadihii iyo birihii calanka xisbiga kulmiye laga jartaray xafiisyadii xisbigooda dhacdooyinkaas waxay ka dhaceen magaalada Balagubadle xisbiga kulmiye waxa uu arkaa inuu jabay xeerkii habdhaqanku doorashooyinka madaxtooyada komishanka qaranka waxaanu uga fadhinaa inay go'aan adag go'aan cad xisbi ahaan naga soo siiyaan xeer jabinta oo ku kacay xisbiga wadani ka hor intaan xisbigu tallaabo ka qaadin aw sidoo kale maxamed aw cabdi mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka wadani ku eedeeyey in xilligan si cad uga soo horjeesteen in ardayda jaamacadda Gebile lagu daro ardayda ka qayb galaysa ka shaqaynta goobaha doorashada todoba jaamacadood wixii shaqaalahaas laga qaadanayo oda Somalilander shalay iyo toddobaadkanba waxay nimanka wadani waxay xuseen gobolka Gebile jaamacadda ku taalla timcadee taadifiyey aanu ilaa annagu jaamacad ma aragno qaranku leeyahay jaamacad beelaysan baanu aragnaa arrinkaasina oo arrin kasoo baxay wadani waxaanu leenahay qaranku waa iskooda mid jaamacadduna waa jaamacad qaran leeyahay oo jaamacadda ictiraafsan yahay oo halkay codka ka doonayaan reer Gebile waxaanu sheegaynaa waxaan dhegeysanaya maalinta qudadii halkii tagay kambaynka laga waday cabdiraxmaan gudoomiyuhu kulana ixtiraam badan baa dadka naga dhexeeyo in maaf lagaadeeyo markaan ku guuleysto doorashada haddii aan la yidhaahdo madaxtooyada gobolka Gebile la saxsaacay ee muddada faraha badan leela hortaagnaa gobol baan ictiraafanayaa buuri waxaan u sheegaynaa reer Gebile iyo deegaanka ninka maanta jaamacaddii Gebiley ee timcadda ku magacoonaa ninkii magacaweynaa la jaamacad uma ictiraafsanin wadaneysaa leeyihiin shaqaalahana ka mid noqon maayaan komishinka annagu Gebiley wuxuu soo wada garan mayno oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV caalamiga Soomaali Cable magaalada Hargeysa.